kulanta wanaagsan ku soo dhawaada barnaamijkeena xogta shiine oo aan idinku soo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha soomaalida iyo xogaha diblomaasiyadda ee dagaal kasta. Warbixinada aan idin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo hal dhinac ah, Masar, Imaaraadka Carabta, Faransiiska iyo Giriigga oo isku dhinac ah, oo xiisad dagaal tii ugu cusleyd ka dhex taagan tahay, iyo dalalkaasi oo bilaabay howlgal milatari oo ka dhana dalka Turkiga badda Mediterranean-ka. Imaaraadka Carabta ayaa kadib hanjabaadda uga timid Iiraan inuu bartilmaameedsan doono ciddii ka dambeysay saynisyahankooda, waxa ay si adag u cambaaraysay ciddii fulisay weerarkaasi iyada oo canaantii ugu adkayd kula dulacday. Xuutiyiinta Yemen oo shaaca ka qaaday gantaalo ay ku bartilmaameedsadeen militariga dalka Sacuudiga oo khasaare lixaadle ka soo gaadhay. Maamulka cusub ee Mareykanka ayaa cunaqabateyntii ugu adkayd dulligay hogaamiyaha ay taageerayaan awoodaha ugu badan ee dunidu, Imaaraadka iyo Ruushka iyo Masar ee Khaliifa Haftar, iyo maamulka Trump oo wada qorshihii ugu dambeeyey oo uu ku qaaday cunaqabateynta ay dalalka carabeed saareen dalka Qatar, iyo xogo kale ayaa dhageysan doontaan. Barnaamijkan Imaaraadka Carabtu wuxuu cambaareeyey dilka saynisyahanka caanka ah ee reer Iiraan Muxsin Fakhrizadeh oo lagu dilay weerar rubaysan oo lagu qaaday gaadhigiisa Jimcihii lasoo dhaafay meel ka baxsan caasimadda Iiraan ee Tehran. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Imaaraadka Carabta ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay isutaga Imaaraadka Carabtu iyada oo ku salaynaysa aaminaadeeda adag ee lama huraanka u ah in la raadiyo dhammaan waxyaabaha xasiloonida gobolka. Waxay cambaareynaysaa faldembiyeedka foosha xumaa ee dilka lagu sameeyey Master Muxsin Fakhrizadeh, taas oo horseedi doonta xaalad inay ka horeyso colaad gobolka. Wasaaraddu waxay ugu baaqday dhammaan dhinacyada inay xakameeyaan xadiga ugu sarreeya si looga fogaado in gobolka uu sii gudbo heerar cusub oo xasilooni dara ah oo khatar gelin karta nabadgelyada, siday sheegtay wakaaladda Imaaraadka Carabta ee WAM. xasilooni darada gobolkeennu marayo iyo caqabadaha amni ee soo food saaray ayaa dhammaanteed nagu riixaya in aan ka shaqeyno sidii looga hortegi lahaa ficilada sii kordhaya ee khatarta ku ah xasiloonida gobolka oo dhan, ayay raacisay dalka Imaaraadka Carabtu. Iiraan ayaa ku eedeysay Israa'iil inay dishay saynisyahankeeda barnaamijka nukliyeerka Muxsin Fakhrizadeh kadib markii kooxo hubaysan ay dileen, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan uu si adag u cambaareeyey waxaana ku tilmaamay calaamado cad oo muujinaya in Israa'iil ay ku lug leedahay dilkaasi saynisyahanka reer Iiraan. Dalalka kale ee gobolka ayaa cambaareeyey waxaana ka mid ah Cumaan. Dhanka kale, barnaamijkeenan markabka cilmi baadhista oo ay leedahay Turkigu ayaa ka tegay biyaha lagu muransan yahay ee bariga Mediterranean-ka, halka midooda Yurub uu sheegay inuu la socdo dhaqdhaqaaqa iyo ficilada Turkiga ee bariga Mediterranean-ka iyo in uu xiriir ku yeelanayo in lagu go'doomiyo kulanka soo socda ee Brussels. Midooda Yurub dalka Turkiga afyaan u hadlay midooda Yurub ayaa xaqiijiyey in dhammaan xulashooyinka ay saaran yihiin miiska ee la xiriira arrimaha dalka Turkiga, iyadoo la tixraacayo xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Gareega ee badda Mediterranean-ka. Dhinaceeda, wasaaradda tamarta iyo khayraadka dabiiciga ee Turkiga waxay sheegtay qoraal ay soo dhigtay badda Twitter-ka in markabka sahaminta ee Uraj Reis uu ku soo xidhay dekedda Antalya. Wasaaraddu waxay caddaysay in markabku uu sahamiyey aag lagu qiyaasay 19,905 kilomitir oo ku yaala aagga badda ee bariga Mediterranean-ka, hawshii loogu talagalayna uu soo qabtay markabka sahaminta ee dalka Turkiga. Uraj Reis waxa uu noqday astaamaha nashqadeeyaha xiisadda u dhaxaysa Giriigga iyo dalka Turkiga, iyada oo midooda Yurub ay taageer u muujinayaan dalka Giriigga, iyada oo dhanka kale Masar Giriigga iyo Qubrosta Giriigga ay isu diyaarinayaan dhoolatus military oo weyn oo wada jira oo ay ka sameeyaan xeebaha Masar ee bariga Mediterranean-ka, iyada oo ay kordhinayaan xiisadda kala dhexeeya Turkiga xuduudaha badda Mediterranean-ka. Aagga sahaminta dhoolatuska oo ka kooban dhanka badda iyo cirkaba oo ah kii ugu dambeeyey oo taxanaha oo loogu magacdaray Medusa 10 waxa uu bilaaban doonaa isbuuca ugu horeeya ee bisha December. Dhoolatuska noocan oo kale ah ayaa sanadkiiba 2 jeer la qabtaa, iyadoo ay ka qayb galaan Giriigga, Masar iyo Qubrus oo ay ka bilaabaan aagga dhaqdhaqaaqa ee badda dhexe, iyadoo ay ka qayb qaadanayaan cutubyo ka tirsan ciidamada badda, ciidamada cirka, iyo sidoo kale la hawlgalayaasha gaarka ah ee saddexda dal. Laylugu wuxuu imaanayaa iyadoo sanadkan oo dhan wareegii ugu dambeeyey
ee dowladuska lagu magac daray Windows 9 oo lagu qabtay jasiiradda Great bishii November ee 2019kii leylka sanadkan ayaa la qorsheeyay aagaga laakiin dib ayaa loo dhigay cudurka faafaya ee corona dartii. Warbixinada saxaafadda Greek waxay sheegeen in Faransiiska Imaaraadka Carabta ay ka qayb geli doonaan dhaqdhaqaaqyada sanadkan, mana noqon doonto wax la yaab leh marka loo eego mowqifka labada dal ee ka dhanka ah Turkiga bariga Mediterranean-ka. Bishii Maarso, Masar, Imaaraadka Carabta, Qubros, Greek iyo Faransiiska ayaa soo saaray bayaano wada jira oo ay ku cambaareynayaan dhaqdhaqaaqa Turkiga ee bariga Mediterranean-ka iyo in ay daandaansi u tahay dalka Greek. Bishii November 2022-keedii Turkigu wuxuu ku dhaqaaqay kordhinta ilaa iyo November 2022-keeda markabka sahaminta ee Urach Rice, tallaabadaas oo la filayo inay kordhiso xiisadda gobolka. Turkiga iyo Greek oo labaduba ka tirsan gaashaanbuurta NATO ayaa ku jira khilaaf ku salaysan sheegashooyinka isdiidan ee saliidda iyo gaaska bariga Mediterranean-ka. Bishii Agoosto 6-deedii Ankara waxay ka cadhootay heshiis kaas oo wax ku ool u ahaa in la burburiyo heshiiska badda ee ay wada galeen dalka Turkiga iyo dalka Liibiya, iyadoo Greek-gu u arkayay in heshiiska badda Turkiga iyo Liibiya uu xadgudub ku yahay marinka qaaradiisa iyo jasiiradaha ay ku muransan yihiin. Masar iyo Qubros iyo Greek-ga waxay leeyihiin xiriir adag tan iyo markii madaxweynaha Masar Cabdifatax Siisi uu xukunka la wareegay 2014-kii, waxayna saddexda dal qabteen shirar dhowr ah oo saddex goysooda oo ku saabsan tamarta iyo baaritaanka gaaska. 2020-kii Oktoobar, hogaamiyaasha saddexda dal waxay shir ku yeesheen Nicosia, halkaas oo ay ku shaaciyeen inay ku heshiiyeen in laga hortago siyaasadaha daandaansiga iyo kicinta bariga Mediterranean-ka, iyaga oo si cad u sheegaya inay ka hortagayaan dalka Turkiga. Erol Kaymak, oo ah professor ku takhasusay cilmiga siyaasadaha iyo xidhiirka caalamiga ee jaamacadda bariga Mediterranean-ka ee waqooyiga Qubros, ayay soo xigatay jarirada All Monitory layliska saddex geesoodka maahan kii ugu horreeyey oo la arkay Windows 9 ayaa ka horreeyey oo la qabtay November 2019-kii oo ay ku jiraan Masar iyo Greek-ga. Khabiirku wuxuu aaminsan yahay in dhaqdhaqaaqa sanadkan ay leeyihiin muhiimad cusub, wuxuuna yidhi waxa uu ku beegmayaa kulan ay leeyihiin golaha Yurub oo ay u muuqato cunaqabatayn ka dhana Turkiga. Si kale, haddii loo dhigo laylis kasta oo military ayaa dhici doona iyada oo la fiirinayo halka ay ku dambayso xiisadda diblomaasiyadeed. Turkiga iyo Greek-ga ayaa labadaba isku raacay in wada hadal diblomaasiyadeed ay muhiimad gaar ah ay siin doonaan khilaafaadka la xiriira xuduudaha badda ee lagu muransan yahay, laakiin Greek-gu wuxuu ku adkaysanayaa shuruud ah joojinta howlaha badda Mediterranean-ka. Turkigu ma samayn doono wax ballanqaadyo u muuqda inuu joojin doono baaritaankiisa dhulka lagu muransan yahay. Bishii Oktoobar, ururka gaashaanbuurta NATO wuxuu ku dhawaaqay abuuritaanka aalad military oo u dhexeeya Turkiga iyo Greek-ga oo ku saabsan bariga Mediterranean-ka. Farsamada ayaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo halista dhibaatada dagaal ka dhici kara bariga Mediterranean-ka. Sida laga soo xigtay falanqeeyayaasha, November 2020-keedii Turkiga ayaa diiday ciidamada Jarmalka ee ka hawlgala midowga Yurub ee loo soo gaabiyo Irina in baaritaan ay ku sameeyaan markab xamuulka qaada oo Turkigu leeyahay oo looga shakiyey in hub uu u daabulayay Liibiya. Markabka Turkiga ayaa diiday inuu la shaqeeyo markabka uu leeyahay Jarmalku, taas oo sii xumaysay xiriirka, gaar ahaan Jarmalka oo sameeyey wax walba oo fursad uu ku siinayo Turkiga iyo diblomaasiyad. Kubiritaanka Imaaraadka Carabta iyo Faransiiska ayaa ah cadaadis kale oo Turkiga ay doonayaan inay ku xoojiyaan inay ka hortagaan baaritaanadiisa uu ka wado bariga Mediterranean-ka, iyada oo ay jirto xiisad xoogan oo kala dhexaysa Turkiga, dalalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Faransiiska. Dhanka kale, barnaamijkeena Mareykanka ayaa soo saaray cunaqabateyn liiska taliyaasha Liibiya iyo maleeshiyaadka Khalifa Haftar, taas oo kooxaha xuquuqda aadanuhu ay ku eedeeyeen xarig iyo jirdil dad rayid ah. Waaxda Mareykanka ayaa cunaqabateyn ku soo rogay saraakiil ka tirsan Khalifa Haftar, iyadoo la raacayo xeerka caalamiga ah ee cunaqabateynta oo ogolaanaya in dowladda Mareykanku ay liiska madow ku darto shaqsiyaadka ku xadgudbaya cunaqabateynta Liibiya. Kooxaha hubaysan oo dacaddo u ah ciidanka Liibiya ee ka tirsan taliyaasha Khalifa Haftar ayaa gacan ku hayay magaalada galbeedka ku taalla ee Tarhuna ilaa iyo ay dowladda caalamka aqoonsan tahay heshiiska qaranku ay dib u qabsatay bishii Juun. Ciidamada dowladda ayaa tan iyo markaasi soo saaray boqolaal rayida oo ay ku jiraan in ka badan 10 isbuucii lasoo dhaafay qabuuro oo laga tegay markii xoogga dacaddu ah Khalifa Haftar ay dib uga gurteen Tarhuna. Qaar ka mid ah
meedadka ayaa u muuqda inay yihiin caruur iyo dad rayda. Bishani Maraykanka iyo Jarmalka waxa ay ku baaqeen in golaha amniga qaramada midoobe ay ku soo rogaan xayiraad hantiyadeed iyo xayiraad socdaal oo lagu soo rogayo maleeshiyaadka Khalifa Haftar sababo la xiriira dilalka iyo xadgudubyada ka baxsan xuquuqda aadanaha. Diblomaasiyiinta Ruushka ayaa u sheegay asxaabtiisa golaha ammaanka warqad ay ka heshay wakaaladda wararka Reuters taageerada mustaqbalka weli inay tahay mid suurtagala, laakiin waxaa shardi ku ah bixinta cadeymo la xiriira dafiraada ku saabsan ku lug lahaanshaha dilalka shacabka. Dowladda qaramada midoobe aqoonsan tahay ee loo soo gaabiyo GNA ayaa taageero ka heshay Turkiga iyo Qatar, halka Khalifa Haftar uu taageero xooggan ka helay Ruushka, Imaaraadka Carabta, Masar. Dhanka kale, barnaamijkeenan Xuutiyiinta Yeman ayaa ku dhawaaqay dilka 8 askari oo Sacuudiga ah weerar gantaal ah oo ay ku qaadeen xero ku taala gobolka Maqrib ee bariga Yeman. Biyaan uu soo saaray afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta Yaxya ayaa yidhi xogaga Xuutiyiintu waxay gantaalo ku garaaceen inay bartilmaameedsadaan howlgalka wadajirka ah ee xero ku taala Tadawin ee gobolka Maqrib. Gantaal balaastiga oo halkaasi ay ku garaaceen howlgalka waxaa ka dhashay inay dileen 8 askari iyo saraakiil kale oo ka tirsan dalka Sacuudiga. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Sacuudiga iyo xulfadooda kale ee gobolka Yaman. Xuutiyiinta ayaa xoojiyay gantaalahooda ay ku bartilmaameedsanayaan dalka Sacuudiga toddobaadyadani, iyada oo lagu cadaadinayo Sacuudiga in ay dib uga laabato dagaalka dalka Yaman oo ay joojiso 5 sano oo dagaal uu ka socday. Ugu dambeyntii, xogaheenan toddobaadkan ayaa lagu wadaa in wiilka 3-ka uu yahay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee la tiriyeysa bariga dhexe Jared Kushner waxa uu booqan doonaa Sacuudiga iyo Qatar isku daygii ugu dambeeyey sidii loo heli lahaa heshiis diblomaasiyadeed oo u dhexeeya dalalka carabeed iyo dalka Qatar oo ay go'doomiyeen. Jaridda Mareykanka ah Wall Street ayaa soo xigatay saraakiil Mareykanka iyo kuwa Khaliijka iyaga oo sheegay in wiilka 3-ka uu yahay madaxweynaha Mareykanka uu mas-uul ka yahay faylka bariga dhexe waxa uu la kulmi doonaa dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo saraakiisha dalka Qatar isku daygii ugu dambeeyey oo isugu soo dhoweynayo saraakiisha aqalka cad ee xilku ka dhammaaday ee Trump ayaa doonaya in wajigooda ugu dambeeya uu noqdo sidii looga saari lahaa xiisadaha u dhexeeya dalka Qatar iyo dalalka carabeed. Xogaheennan intaan aan kusoo gabagabayn doonaa, intaan xogaha kale ku kulmi doono nabadgelyo.